waxay sheegayaan in lix qof oo saarnaa baabuur caasi ay dhinteen kadib markii weerar lagu qaaday gaarigaasi oo maraya meel u dhow tuulada farxaan leh oo hoos timaada degmada qoryooley. Gaarigan ayaa waxa uu ku sii jeeday magaalada Baydhabo. Ayaad Iimaan Aadan oo sheegay in ay ehel yihiin darawalkii gaarigaasi ayaa v o da u sheegay in ciidamada AMISOM ee agagaarkaasi ku sugnaa ay rasaas ooda uga qaadeen gaarigaasi, sidaasina ay ku wada dhinteen. Guud ahaan lixda qof ee gaarigaasi la socotay ayaad ayaa waxa uu ku sugan yahay degmada Banaane, waxaana deegaanka Banaane uu uga waramay khadka telefoonka Caashi Ibraahim Aadan, wuxuuna ugu horreyntii ka hadlayaa sida shilkaasi uu dhacay. aniga meel farxaan la yidhaahdo beeraha oo khudaarta laga raray ayuu ka baxay Banaane uu awalkii safarkiisa ahaa. Xalay waqti 10 ay tahay ayaa wadadan meel qoryooley u dhow AMISOM ay roondo ku sameynaysay labadan maalmahan dhow. Habeenadan waxay roondo ku sameynaysay sida qoryooley soolaheedii dhulkan garasjeereed meel la yidhaahdo xaaqnaha ilaa xarada dhulkan dhan habeenkii roonday sameynaysay AMISOM. Ha, ciidamada AMISOM ha. Haye. Gaariga safar uu ku jiray ciidamada AMISOM roondi sameynaysa ayaa wadada ku jirtay ayuu la kulmay sidiiba baashiko gaarigii loogu dhuftay ma garatay. Waa gartay. Gaariga imisa qof aa saaray? Gaariga waxaa saarnaa 2 haweena iyo 4 raga. Waxaa tiri wuxuu ka baxay Farxaane. Xaguu ku sii socday? Baydhabo, meesha khudaarta loo raray Baydhabo ahayd. Wuxuu ahaa gaari homeya. Haye. Baawurta yaradoo Baydhabo khudaarta geysa ayuu ahaa. Wiilka daraawalka ka ahaa, wiil aan qaraabo sokanahay ayuu ahaa. marka sidiiba meeshaasi shilkaas ugu dhacay 3 baaluuto oo baasuka AMISOM noo iyada hadda ay wataan ayaa saaka gaariga meesha midkaan kasoo qaadan hortiisa yaalan. Gaarigana awalkii hore tacshiirad baa lagu furay baas oo qoriga la yidhaahdo BKM-ka ayaa xasaaskiisa qasharkiisa meesha tuurnaa. marka dadkii oo u dhowaa oo halay meelaha kasii cararay ay saaka midkiina ay nala soo qaadeen aan wareysanay tacshiiradaa horeysay kadibna baasukaas ayaa madaxa loo geliyay. Waa gartay. adiga ayaa kuu sheegay qaabkaad wax iigu sheegayso ood wax iigu sharaxayso sidee ku ogaatay, sidee warkaas ku heshay? anaga xalay jugto dhahayso waan maqlaynay gaarigana waa la soconay telefoonkii saakana 6 baan tarnay 6 aroornimo. Haye. waxba noogama horeynina gaarigaasi oo aan awalba wadada shaki ka qabnay nimankii telefoonadooda ay dameen darteed aan u baxnay. kadib markaan tagnay waxaan u tagnay gaarigii ina aan la joogin. kadib markaan miididkii waxaas inaan qaadna damacnay ayaa ciidamadii kale oo shabaab noo imaatay ay sawir sawir waxsaas ay qaateen. markii dambe waxay dhaheen dadka meelaha geyn kartiin geeya la aaso dadkii oo gubtay oo madoobaaday ayaa gaari meesha kasoo saarnay. Waa garta. waxaad ii sheegtay gaariga inuu ka baxay Farxaane Baydhabo uu kusii socday, lix qof ay saarnayd, qudaarna uu siday. jugtaana aad maqasheen, aad ka waraysteen, kadibna aad gaarigii meesha ugu tagteen. meesha gaariga shilka uu ku qabsaday sidee lagu ogaaday? gaariga meeshuu marayayba noo sheegay, sideedana dareenka wadada waa laga qabay. kadibna telefoon mudadii 6 telefoon laga maayrin waxaan isnaanay wadadii ama shil ku galay gaarigan. marka saaka alasteydi aan jirmaanay wadada mar hadduu waaga baryo roondi waxba ma jiraan, habeenkii aa dhib jira, iyagana kolley waa qadarta ilaahay baa jirtay, iyaga sidaasay shilku ku galeen. marka iyagu xilli habeena bay safraayeen miya? sideeda habeen bay safraan ba alasteydi bay dhaba galaan, habeenkii ay socdaan sideeda baawriyada khudaarta qaado, kulaalkay diidaan maalintii. marka ayaad waxaad ii sheegtay in gaarigaasi uu qudaar siday, isla markaana dadka deegaanka ay ka warhayaan in ciidamada AMISOM ee goobahaasi ku sugan in habeenkii ay gaafuure ka sameeyaan meelahaasi. mar haddii la ogaa in wadada halistaas ay ka jirto aad sheegaysa, haddii la ogaa maxaa loogu bareeray oo dhinacaas loo maray ama maalin cad loo safri waayey? waxay tahay ciidamada ha xilliga ay gaafureegaan roondadoodii efgeymaha waa marmar bay soo kacaan oo xaalad ay jirto. marka wiilishan kolley baawriyey waa iska dhiga adeegsadeen. marka sidaasay shirku ku galeen. marar badan baa loo sheegi jiray waxna aysan kala kulmin oo iska gudbi jireen, marna dhinacaas qoryoley dhinacaas oo garasjeeradii dhulkaas ay roondada u baxdaa, mar dhinacaanay usoo baxdaa, lama oga meel ay u kacdo habeenki. waxaad ii sheegtay in adiga qof ka mid a dadkii gaarigaasi saarnaa aad ehel haydeen, qofkaasi magaciisa maxaa la yihahdaa? cabdilaahi hindi aa la yihahda. deegaanka aad baa looga yaana nin baawriyey oo qoryoley aad looga yaana cabdilaahi hindi la yihahda. marka ninkaas qaraabo sokaanahay, allah unaristo, ilmi badan buu ka tagay. marka ehelkii iyo qaraabadii uu ka tagay ba maanta asi ugu jirnaa. waa gartay. cabdullaahi muxuu ka ganacsan jiray isaga? cabdullaahi nin gaari wada ayuu ahaa weligiisii oo intuu haddu gobolkan shabeeladaas u joogay gaari baa looga yaanay baabure, nin baabure aana qoryoley aad looga yaana looga yaqaana uyuu ahaa. marka safarada dhinacaas inta u dhexaysa Baydhabo iyo qoryooley wuu samayn jiray miya oo ma ahayn wax hadda ku cusub?
maya kuma usba weligiisu ku shaqeyn jiray baawurta qudarta gaado oo dhor baawur uu ku dhameystay waqti badan uu ku shaqeyn jiray nin aan ahow baawrida iyo dadka beeraha qudarta iyo dadka beedhaha qudarta qaata iyo dadkaas aad iyo qaanan buu halinkaas waa garta waxa ay sheegtay gaariga in lix qof ay saarnayd lixda qof isagana ma ku jira darawalka iyo shan qof oo kale ma ahaayeen ha isaga iyo laba wiil oo isaga caawinaysa gaariga la socotay iyo gabar laba gabdhood ay saarnaayeen midii qudarta iyada u rarnayd hal nin oo safar iskaan waa isku saarnaa sidaasay la huyeen laga darawalka lix ku ah marka waxaad sheegtay markii goobta aad tagteen inaad la kulanteen oo meesha aad ku aragteen dhalinyaro ka tirsan al-shabaab oo ay idinaahdeen meydka meesha ka qaada sidaa ku garateen inay shabaab yihiin dadkaasi maya ragga shabaabta deegaanka aan ku sugannahay bay joogaan waxaa dadka saa u galeen waa nimanka amisoonta weeye ma dhib iskuma qabnay de hadda shabaabta deegaanka joogta shaarku waxba uma dhimaynin iyadu haye dhibo nama dhayaanin ba iyadu waa gartay marka gaariga waxaad sheegtay in qoriga BKM-ka ama daba jeexa looga yaqaano soomaaliya in lala dhacay oo rasaastaas aad meesha ku aragteen qolfaheedii iyo baasuukayaal aad ku aragteen oo aad sheegteen amisom leedahay idinka maxaa sidaa dadka deegaanka sidee ku garteen hubkani waa la wada sitaa midka amisom ay leedahay iyo midka dad kale ay sitaan sidee ku kala garataan amisom baaluutaha baasuukayaashu waxay leeyihiin buufis rasaasta BKM-gana ataa waxbay ku kala duwan yihiin dadka oo aadka u yaqaana hubkaasi marka waa la ogaaday arrintaasi dad badan baa xaqiijiyey goob joogyaal wada ah oo waxay yidhaahdeen rasaastan waa ti amisom ha baaluutiyaasha baasuukaha ka haray markii saa loo fiiriyay waa kuwii amisom marka ma calaamada amisom baa ku qoran mise waa si kale loo garanaya calaamad oo lagu yaqaana jirta oo dad baa yaqaanay kadinuhay ka ay tahay baaluutooyinkeedii waa dhaadheer yihiin kuwa baaluutooyinka soomaaliya udbadan jiray oo ilmaah waa gartay kuwa BKM-kana see loo gartay kuwa BKM-ka dabada calaamad ka leeyihiin ay sheegayaan dadka yaqaana rasaasta dabada calaamad gooni ah loo yaqaano ciidamadaasi rasaastoodii dad baa nambaro ku kale yaqaana sheegay dhegeystayaal waxaa naga xusuusin ah in baabuurkaasi oo lagu weeraray meel ku dhow tuulada Farxaane oo kuna sii jeeday magaalada Baydhabo inaan isku dayna in aan la hadalno ciidamada amisom si ay u xaqiijiyaan eedaha loo jeedinayo balse ilaa iyo haatan oo ma suuroobin.